kulankan ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socday wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland dawladda hoose caasimada Hargeysa qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland kulankan ayaa muddada uu socdo waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama si loo ogaan lahaa heertayeedka alaabta dalka soo galaysa mudane Ibraahim Cumar Cismaan Gule ee madaxa hay'adda Taranofa ee Soomaaliland halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay sanadka cusub insha Allah 2017 kana procedure ku sii socon doona waxaa loo qorsheeyay frame sanadka cusubna insha Allah intuu mashruucu socdo lagu taageero hay'adihii laga kala yimid loogula noqdo oo lagu taageero laguna shaqo galo dhankiisana gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Biikolo ayaa isaguna sheegay midaha iyo faa'iidada uu yeelan doono mustaqbalka waxyaabaha ka soo baxa kulankani muhiimad weyn buu runtii ay noo leeyihiin kulamadan aanu ku lafagurayno ama aan ku baranayno ama aan kaga naqaashayno dhexdeena sidii dalka loogu sameyn lahaa heertayeedyo oo qaranku yeesho taas oo runtii ah ahmiyadda koowaad ee ay hay'adda dhowrista tayadu ay u aasaasan tahay qarankana ugu xilsaaran tahay guud ahaan qarankana in uu yeesho quality control macna leh oo adag oo bulshada wixii loogu talagalay ka ilaaliya u ah runtii ahmiyadda koowaad waxaan odhan karnaa xataa ilaa weli maynaan helin sheybaar qaran ama qalabkii tayada lagu ilaalin lahaa laakiin waxa ka horeysa inaad tayada ilaaliso waxa ka horeysa in aad yeelato heertayeedyo ama national standards inaad yeelato mas-uul ka socda hay'adda dhowrista tayada ee dalka Kenya oo markaasi bixinaya casharada lagu baranayo muddada socda kulanka ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda uu kulankan u leeyahay hay'adda dhowrista tayada Soomaaliland